waanidin salaamay dhammaantiin dhalinyaro iyo waayeel waayeel badan ma joogaan umaleyn aniga unba joogaan umaleyn marka aada iyo aada baan idin salaamayaa waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii halkan iga horreeyey oo ammaanta isdaba jooga ah oo aanan badankeed mudnayn halkan ka soo jeediyey waxaan u qaadanayaa kasii badi in la leeyahay tabarina iguma harin halkii uguma fiicna waxa weeye waajib soomaali oo dhan saaran laakiin waa fardu kifaaya waxa la yidhaahdo oo kale oo dee dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawshaa ama waqti uma hayaan ama umaba dhalanba oo ma jecla qofku wuxuu wax qaban karaa oo ku dhiiran karaa wax ka soo saari karaa waxa uu jecel yahay marka aada iyo aada baan raggaa mar kale ugu mahadnaqayaa waxaana leeyahay fariintii waan helay wixii aan qaban karo oo dambe oo waa qaban doonaa haddii aan leedno aada iyo aada baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aana meel kale ku arag runtii waxaan ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa waa tagaa waddanka intiisa badan marna idaacadahan dhegaystaa tv yadan dhegaystaa waxaan dhegaystaa wareysiyo dad laga qaadayo waxaan dhegaystaa haddii ala kuu roon yahay dad aan isdhaamin oo is wareysanaya weliyihii iyo qof marka intaas oo idin waxa weeye weli ma arag runtii waayahan ima soo marin aftaamada goobta aan ka dhegaystay caaw ima soo marin hadday tahay maxamed bedeli hadday tahay shaacir iyo hadday tahay haddii ala kuu cabdiwaaxid iyo hadday tahay sheekha iyo cid walba macnaha af soomaaligii aan anigu markaan barbaaray oo soo kacayay lagu hadli jiray baa looga hadlay halkan caaw taa haddaan ka gudbo waxaan u imaanayaa aniga iyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo markii aan imid oo ugu horreysay cilmi baaris baan u imid ina yar baan ahaa da-adayda waxba hadda sheegi maayo waxaad rabtaa isku geegeysaan inaad soo saarta waxay ahayd 1972 intiinaan badankii ma idnaa dhalan waxaan u imid meel aan ka bilaabo maan aqoon inta lacag la soo siiyo xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi Hargeysa tagoo af soomaaliga markii lagu dhawaaqay weeye waxaad ka soo qabataa laba nin qowdhan ducaale iyo faarax nuur hadda waa kii idin sheegahay qowdhan ducaale iyo faarax nuur qore ay yihiin ma aqaan anigu mana danayn jirin waagaas dadku inay niman gabyaa ahaayeen wuxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa igu soo dira Hargeysa markaa imid si aan ku ogaaday baa waan ogaaday inay isaaq yihiin laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysid qowdhan oo isaaqa ma oranaysa ama qowdhan oo ciidagalaa lama ogolayn waxaa la ii tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa ciidagale aad u yaqaan arrimihiisa oo qowdhan ducaale waa cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah markaas cabdiwaraabe wuxuu ii keenay in maxamed cabdil oran jiro oo biyiga ka keenay isagaa iyo haddii aan la kuu rogaa nin la oran jiray nuur maxamed laangahay la oran jiray isna maxaa iga gidhiisha gabayga ahaan geeraarka ahaa ninka laawey beerta xorriyadda hotel yaroo ku yaalo 26 June la yidhaahdo ayaan degay weli markaa ma gaarin oriental baan usoo wareegi doonaa lacagtu iguma filayn aan ku dego oriental bil baana haystaa waqti labadii nin markaan dhameeyaan cabdiwaraabo kusoo noqo markaasaan waa labadii nin waa ka dhamaystay gabayadii waa ka duubay faarax nuur baa ihaleay suyeena kace makhaali ahaado har wanaago hilib waa weyn laga cunaayo iyo baruur buu intay dhex geeyay wuxuu yidhi waryaar arabow war ninkaani wuxuu doonaya qowdhan ducaale iyo faarax nuur annagu qowdhan waa u sheegnay waxay seeda u sheega marka
marka anigu waa yar yaraado yani abaa lagu xiraabaan leeyahay maogtahay, laakiin isagu dan kama lahayn lamana xirin. Horta Hargeysa markaas ay ugu horreysay, markii dambe oo aan imidna markii absoomaliga waxay iga horreysay markii lagu dhawaaqay absoomaaliga oo la yidhi magaal intaan reer baadiyaha la qaban oo la aadin, horta reer magaalka ha la baro afka farta sida loo qoro, afka cidna cid bari mayne, afka waa markaa waa ladnaa oo ma ahayn sida maanta yaha ma ahayn. Markaa waxa muhiim ahayd waxay weeye in farta la baro dadka. Markaa kormeer baa aniga nin kale oo madax ii ahaayo axmed ashkir bootaan la oran jiray naloo soo diray oo inaan markaasaan ku dhin ilaa berbera boorama iyo dhulkan baa naloo soo diray calaayax. Markaasna waa imid buuggeyga aan ugu jeclahay oo aan haddii la ku oranayaa oo ku saabsan Ismaaciil Mire oo aan ka qoray 47-kii meesha aan ku dhameeyay waa Hargeysa iyaduna horta taa qabsada orientalka ay ahayd meesha aan ku saxay. Intaa markaan ka soo baxo, marka waxaan leeyahay maanta af-soomaaligii meelaha uu ku haray ayaa waqooyi ka mid yahay dhulkan aan joogno ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonayaa marka in loo guntado gobollada kale oo aan arkay, wax aan ku arkay baan ku arkay laakiin oo aan ka filayn. Waxaan waayay hal meherad oo af-soomaali ku dhigan, waa wada Ingiriis. Sidee baad caruurtiina uga dhaadhicinaysaan inay afkooda ku faanaan oo jeclaystaan haddaydnaan ku barbaarin markay yaryihiin? Annaga waxaan lala baray waagaan yaryarayn in af-soomaali uu ka fiican yahay afaf kale oo dhan, inuu ka baraaqisan yahay carabiga, iska wadhaaf adu afafkaa kale dee waa qab, laakiin cidna waxay buruuf garaysay ma ah, laakiin qab bay ahay. Ilaa nin raggii af-soomaaliga aada ugu dheganaa nin ka mid ah uu waagi dambe madax noqday, markii horena SYL ahaa, waxaa la oran jiray Cabdicasiis inuu xirsi, wuxuu yidhi magacayga saddexduba carabi weeye, saddexdaba soomaali baan ka dhigayaa. Waa maxaad odhanaysaa Cabdicasiis? Waxaan odhanayaa bido waaq, ilaahay bidihii ilaahay weeye, bido waaq waaq waa ilaahay Soomaalidu lahayd intaysan muslimka noqon. Marka bido waaq iyo Cabdicasiis waa isku mid. Nuur wuxuu yidhi xirsi, Nuur wuxuu yidhi ifiye, bido waaq ifiye, xirsina wuxuu yidhi qardhaas. Marka uu yidhi bido waaq ifiye qardhaas baa magacayga la yidhaahdaa maanta kadib. Waxay muujinaysaa yani sida loogu dheganaa afka maanta, waxaa moodaa in laga faanayo Soomaalida waxaa isku xirayaa oo dee hadda yani weli ay isku haysataa waxa weeye waa suugaanta ay wada jeceshahay oo dhaxalka ah iyo af-soomaaliga. Waa kii hadda sheegayay Maxamed Bedel uu lahaa raxaweynti baa la yidhi afkiinu waa gaar, waxay cidda tirina waa naqaanaa oo hadda cid Soomaali dan kale ma aha. Waxaas adduunka waxaa dhibay iyo Afrika, Soomaali waa isku diin oo waa isku af oo waa isku dhaqan oo waa isku hiddo oo waxaasaa dhibay. Afrikana lagama helo dad saas kama jiraan. Kenya waxaa jooga laba iyo afartan qabiil, mid baa Soomaali ah, laba iyo afartankaas. Soomaalidu waa hal qabiil Kenya, ma aha qabaa'il kale ma aha, waxay nooga fiican yihiin, laakiin hal qabiil markay yihiin laba iyo afartankaas hoos uma sarifmaan. Oo Kikuyo waa Kikuyo, wax cid kale ma noqoto, waa isugu mid. Innagu haddaan saa ahaan lahayn maa ficnaan lahayn baan is ilaahdaa mararka qaarkoodu, waaba la heshiin lahay oo dadkan wada dagaalamayo markii mid jagal loo dhiibo lyahda kaas ahaa, waa reer Hebel baa la siiyey. Hadduu reer Hebel yahay dee reer Hebelka hoose ma aha. Marka dhibaatada halkaa ka jirtaana waa qabyaalada weeye oo dhibaataa naga haysata. Anigana waa isoo gaadhaa maalin kasta sida raggana sheegayo, dadkii qabiil baa lagu anqariyey. Weli waagi hore waxaan oran jiray dadka waayeelkaaba qabiilka ayaa ku faran. Ilaahay amarka dhalinyarada baa ka dartay hadda, maxaa waxay indha dilacsadeen iyada oo lagu faanayo oo la barayo oo cadaawad loo abuurayo reer Hebel iyo reer Hebel iyo reer Hebel. Markaasa waxaa lagu leeyahay ninkii la oran jiray idaaja markuu idaacadaha tago waxaas wuxuu sheegaa reer Hebel reer Hebel ma sheego, waana benti ma dhagaysto dadku ka maqla. Waaba waxaa la yidhi qolo anigu aan ahay baa la yidhi, heer siyaad baa la yidhahdaa, markaasaa la yidhi
mid baa yii hersi adiga iyo waalidkiina alla cadaab hersi ree mudug buu ahaay saas maxaa ka rabtaa sidii dadkaan ahaa mid baa wuxuu maqlayaa markaa wuxuu maqlayaa iyadoo la leeyahay saasaa idaa jaa sameeyo saasuu ree hebel ma sheego isagoon weligii dhegaysan oo waxba iga ogeyn oo dhegaysan buu leeyahay haddii aan la kuri saas leeyahay ana markaasaan u sheegaa waxaan ihahay hebel soo adiga ma ah hebel soo adiga ma waagii dambe waa iska daayay waxaan ku soo koobay af soomaaligu suuganta soomaalida oo aan sheegay anugu 4.5 uma qaybiyo sida siyaasad oo markaan hebel sheego kuma khasbani hebel kale oo kasoo horjeeda ama ay colyihiin inaan sheego kuma khasbani maxaa yeelay suugaanta soomaaliduna horta wax qof keliya lagu hadlayana waa ka weynta waana ka badanta inkastoo hadda ay gabaabsi yihiinba dadkii wax la weydiin lahaaba taasna halkaasaan ku xirayaa waxaan idinku gawaabinayaa dhallinyaradiinaas afkiina inaad u kacdaan runtii suugaantiisa aada u kacdaan suugaanta aydnaan kala soocino hebel reer hebel buu ahaa qarnigii 19aad dhintay reer hebel waxba kama oga maanta waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya adaa wax ku qaadanaya waa xikmad waa inaad usoo dhaweysaa ama dhagaysataa sidii isaga oo yani aad isku qoro tihiin waa inaad sida aad u fiirisaa arrintan markaa wax iyadana ha rumaysanin oo wax ka jira lama arko cid aan u eexdo iyo cid aan ka eexdo dan iigu jirta midna ma jirto markii horeba qabiilku aniga macno agama fadhiyo haddaad runta rabtaan marka soomaalida la ilaahay wuxuu ku ibtileeyey ninka la odhan jiray guhaad cabdigahir oo aan saaxiib ahayno ii imaan jiray xamar gurigayga oo yaa maalinkii dambe u yimid oo markaasaan waxaa yidhi maalinkii dambe u yimid oo markaasaan waxaan yidhi magaalada maxaa la lahaa waa xamar weeye markaas maxaa la sheegan yidhi xamar siiyo war anugu ma dhegaysto marka soomaalida nana maxaa la waa hore iska daayey buu oo maxaa iska daysa waxaan idi buu yidhi war uu sido waxaasaa la yidhi weligay soomaali weydiisan maayey hadduu igula soo weecdo weeye iyo haddaan ka wiraa waan ka waalahay maxaa waay waxaan been ahayn yaanu ii wadinba baan idi buu yidhi ma dhegaystuu yidhi mar kale waxaan u mahadnaqayaa xafladan raggii soo qabanqaabiyay dhallinyaradii oo maxamed bedel haddii aan la kuri oo shalay keliya aan is aragnay inuu intaan abaabulo ay wax weyn tahay runtii waa ka mahadnaqayaa si isku duuba anigoo hadda lafalafa iyo u qaybinayn waxaa la yidhi cabdigahir baa buuhood la tego markaasay xoolo iyo waxunbay siiyeenoo waa usoo dhow aad bay usoo dhaweeyeen baa la yidhio markaasuu inta ka yaabay wuxuu yidhi maasha idi buu yidhi allaba maxaan hagaagsanaa markaan lahaa maxamuud garaad oo fardaha madal ka jeelaya lagumood maqaamihii suraa madaxa shaalkii inantiina maanaga maxamuud garaad naleedahay waa niman faarax garaad iyo axmed garaad marka waxba kala soocimaayo anuguna aad iyo aad yaa u mahadsantahay